سعيد سلبان مري قدوم يكو عيقين كهان تدور كقودي قران كسومالي لان وقيبا كميد ورباين تكولها اللي حرون تهي داسي كل هذاي مقالة دهر جيسا وحاو مركي اوه ريسي فرين ودراي دمان لماها الدولة ده كاسو وقو باقاي انا يقاديد كالدولة دي ان سيدان نمبر كتشي تيغا سومالي لان اي مدد طوان معلومات قدو هو داي قو حدان نمبر كخاص كوه لماها الدولة دي اي تيغا حدي كلانا عوتي ايو قد بيان وزارة دهر ماها قداها سومالي لان حايد دهان تدور كقود اي بوليسكا وكان gudoomiye ku xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaan doonayaa inaan message halkan uga diro dhamaan hay'adaha qaranka aan waxaanu diiwaan gelinay dhamaan gaadiidka dawladda iyo hay'adaha qaranka waxa jira gaadiid badan oo aan sidan chiti number laakiin u diiwaan gashan gaadiid dawladeed sidaa wadeed waxaan doonayaa inaan dhamaan halkan uga diro message ama fariin hay'adaha qaranka wasaaradaha wakaaladaha dawladaha hoose iyo dhamaan hay'adaha qaranka inta ay leeyihiin in lagu xiro gaadiidka dawladda GT number numberkooda asliga gaadiidka aan sidan muddo laga bilaabo 10 casho gudahood waxaanu dib u eeg doonaa anagoo iskaashanayna ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda gaadiidka waxaan dib u eegi doonaa inta in la wada fuliyo amarkaas oo lagu wada xiray muddada 10 casho ah gaadiidka dawladda oo dhameeyay waxa la jeetay number laakiin gaadiid baa jira loo aan lagu xirin amar for security reason lagu xirin ama aan siyaabo kale lagu xirin marka waxaan u sheegnaa dhamaan hay'adaha qaranka inay fuliyaan oo qaataan markaas gaadiidka dawladda lagu wado xiro GT number ciddii for security reason doonaysa inay u sidato ama sabab amni darteed u sidato numberka S numberka ama Soomaaliland number waxay cod soo qoraysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska oo waxay soo seenaysaa wasaaradda hanti dhowrka qaranka ay soo seenaysaa ogeysiin si aan u wada socono waxay kaloo seenaysaa ogeysiin waxay seenaysaa wasaaradda gaadiidka waxaa bixin kara oo keliya S number lagu wato for security reason waxaa bixin kara oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska oo wada socda iyo hanti dhowrka qaranka cid kale oo S number oo wadan kartaa ma jirto gaadiidada deeqda lagu wareejiyay hay'adaha wasaaradaha waa inay si degdeg ah lagu xiraa hadii aan la ka dhigo GT number hadan loo codsana loo codsadaa waxaan u garanaynaa cala gaariga system iyo meesha uu yaalay wasaaradda iyo hay'adda laga leeyahay ayaan u garanaynaa oo aan u diiwaan gelinay muddo 10 casho gudahood hadii aan lagu dhajin gaadiidkaas amar waxaan ku siinaa taliyaha booliska inuu soo xireeyo dhamaan gaadiidkan sidana S number annagoo u tilmaamayna goob goob u geeyinaa meesha ay yaalaan wa Cabdi Salaan Axmed Cawd Cabdi Germany Somali Cable TV هرقيسة.